تبابر السعودي متصدح بلوده طبعاً هؤلاء وكسعودي حافظ الشيخ عثمان المقالة ذا بورما وغنى سعودي عسبتال كنقود المقالة ذا بورما يالغسو قبل قبل قوب تاسي هؤلاء كاسو لبري إن دادك كواعي قليان حنونا ضمان كقود عاي إسلام مركاسينا دادك أسي أسو قدبيان عسبتال كدمرك المقالة ذا بورما وحكالو تبابركو كمدها عاونتا ويوين كأور كلي عرورتا دادو دكير تايشان تصنايا يكود عدا نفاق تردو tababarkan oo iska kaashadeen dhakhaatiirka oo qashay isbitaalka dhimirka ee magaalada Burma iyo urur degan dalka Sweden oo la yiraahdo Swedish Somali Research Association ayaa hawlgalka tababarku waxa uu socday muddo 3 bilood ah Dr. Cabdiraxmaan Haaji Cali oo ka mid ah dhakhaatiirta bixinaysa tababarkan 10ka haweenaha ee tababarka caafimaad ku qaatay isbitaalka guud ee magaalada Burma ayaa ka waramay waxyaabaha ay barteen muddadaasi waxaan ugu baaqay dadweynaha degan xaafada loo tababaray haweenkan inay la shaqeeyaan haweenkaasi tababarka caafimaad ku qaatay isbitaalka guud ee magaalada Burma maanta waxaan soo xatimeynaa 3 bilood oo tababar aanu sameeyneynay 10 hablood oo ka mid ah xaafada shaqsban ee magaalada Burma 3 bilood training koori uu noo soo socday maanta ayuu noo soo gabagabowayaa oo noo soo xirayaan agaasimaha een isbitaalku 10 ka hablood waxaan hubnaa inay si fiican u barteen imtixaankiina ay ku baaseen waanan u mahadnaqayna waxa kale oo idin sheegay halkan waxa ku yaala isbitaalka Burma oo idin adeega oo idin diyaara qayb dhan oo loogu talagalay mental hospital ama maandayaha 13 ka qaybta ragga hadii jir way buuxaan si fiican ay u yimaadaan laakiin haweenkii nooma yimaadaan waxaan rabnaa in haweenkaas weegna xaq buu leeyihiin in la dhigo oo la daryeelo sidoo kalena waxa ayaguna goobtaasi lagu soo gabagabeeyay tababarkan haweenka baranaya caafimaadka aasaasiga ah hadal ka jeediyay xubno kamid ah gudiga arrimaha bulshada ee xaafada Sheekh Ismaane ee magaalada Burma waaga bari guurkii la yiraa iyo arur anagu halka geel xirgeeyna tan aan laga helin dhaqtar baa ka way tan kale maanta soo biirteena waa adiyo waa ka dadku dayaxa guudkiisu ba degay leeyahay waa ilbaxin loo soo kordhay ha ilaahay baraka gudoonay inaan la shaqeyno oo 10 kaablood yar yarnahay shaqeeyaan haddaan gudiganahay inaan la shaqeyno dhakhaatiirtuna sidaan lagu ogaato marka waxa weeyaan hooyo dadaalku dadku ugu buuxaa uuna badan yahay dadka waxa xanuunka ugu wacan ee dhibaatada faraha badan leh horta ku jahaadka Axmed waa barba sheegay waa mid horta waa jahaad talabaad waxa ku xigta baahida qofku markuu baahiyo shaqo la'aan baa wadanka ka taagan baahi baa ka taagan qofku markuu gurigiisa maawlaadiisi oo dee baahan arko ragayna ku sii badan tahayna ama maxay haydaan reerkiisa ama isagu baa awjeebkiisa wax ku way dumarku uu ka dee fikrad yar iyo dee baahida wadii xaafad bariiska cunta ama xaafad wax u keen way ku samraya waxayagu madashaasi aad ka jeediyay xubno kamid ah haweenka tababarka qaadanayay muddada 3 bilood ah waxaan faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha ay ka faa'iideysteen muddada 3 bilood ah iyo sida ay xaafadaha loo tababaray bulshada ku dhaqan ugu adeegi doonaan waxaana ka mid ah hadalladoodii halkan muddada aan wax baranayna waxa ka mid ahaa 3 bilood waxaanu baranayna bilya bad dadka maskaxda ka xanuunsanaya bilya badna waxaanu baranayna hooyada uurayda iyo ciyaalka yaryar ee 5 sano ka yar sida bilaa nafaqada aan u ogaano dadkan xanuunsanaya annagoo ku jirna waxbarashada haddana waxaanu soo indhayndhaynayna xaafada Sheekh Cismaan oon ka soo qorinay dadka xanuunsanaya oona xad kasta u keenaynay doktorka iyaga si uu eega xanuunkooga dadka xanuunsanayana aan uga qaadinay kiniinkana looga dhigay si bilaash inta maanta wixii ka dambeeyana ay noo bilaabantay shaqadii ugu dambeynna waxaa kulankaasi soo afmeeray agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Burma doktor Ismaaciil Haaji Maxamed Aaye oo kula dardaarmay haweenkaasi casharadii caafimaadka ahaa ee ay qaadanayeen muddada 3 bilood ah ay uga faa'iideeyaan bulshada ku dhaqan xaafada Sheekh Cismaan ee magaalada Burma ee loo tababaray muddadaasi sidoo kale wuxuu ugu baaqay bulshada ku dhaqan xaafadahaasi inay la shaqeeyaan haweenkaasi dhinacoodana ka caafimaad ahaan iyo cusbitaal ahaanba ay garab taagan yihiin haweenkaasi ay soo tababareen si kastaba ha ahaatee haweenkan ayaa ka qayb qaadan doona adeega caafimaadka aasaasiga ee bulshada ku nool xaafada Sheekh Cismaan ee magaalada Burma Hashim Shaah Cumar Good Somali Sat TV Burma